السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعن أوناكسن داوضة يليدي لهانتين با ميلك استودون كاد كتشوكتان وبرنامج كيني دقن كاب وآلا باعت كلا سعوتان تلفشن كعالميقا استار تيفي حارونتي سدحي وكل اي مقالة دهر جيسة حد بداوضة يال برنامج كعوحا ايقوم مرتيا أبوان قوليد يوسف أحمد أبوان كسر دو برنامج كدقن كاب يا تلفشن كعالميقا استار. بسم الله الرحمن الرحيم وكل دو هاي باقي برنامج كدقن كاب يا استار تي قولي دو عاو حنكو قسو عسومي برنامج كدقن كاب يا كبحتي تلفشن كاستار تي في إن سيدا دو أركتا مانتا إنا ينوسو صوهر فريسان نو أنيقو إن مدي أحبا دوني يي إن آن برنامج كم أوكالي أينو كوكولانو والله والله الوان فرح سنة هاي أنا شخصياً وحياةها عن حسية عن شعلها هو حكم ده دقن كيان الصومالي دقن بينه الله هين هباقي جب تد بينه كسوتشيدنا لفت جب كأ وأن الصبي يضع يدقن وناج كأبتر صدا وجب النملة سيدا درادة دتكي أينه كسوتشيدني دقن كودي إن لقول عطاء ولا قش كيو ولا وينيو وأين وح كبرنا ودائر تينا لبرا أتبانو تشعله أنا حسين هاي ما ظل كست أول لقى قشة كينا يو إيه برنامج كست أول لقى قشة كينا يرا وأنكو فرح سنة هاي ما شيء سياك قيب قادة شديسة قف كست أود ده هينا دت كوان كتشعله يو يقدر ويها هدو إنا يهينا تهبلو هو يو يبي هاي نور إنا هو يدو نقل كوسي فايس ناتو وحويان وقول لبا يلي بين لبا يهرو مركل يفائدة كلا برنامج كمان كفر حسنا أنا قلنا برنامج كمان كلا وانكو شقيا انت اقوب بضن ما لها انكو مغني ايه ما دالها ان حاضر ايه برنامج كذا انت اقوب فرب بضن انكو فوقنا المشغول كاكو اي واكو وانو كلا التال كايق ايه اقوان تايدو دي ما لها ايه نكتبا لقا بايا بينا انا واح بضن كو صابيرين لكن انا قلنا ما لها انا قلنا شعلا ايه انكو مغنى دوا ما لها ان كلا كمان كفر حسنا ان يد فيو قلبي فرن ايام كقابل اي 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 ايام حوي كدريميه ايام حوي كدريميه اضبط مهدسنت هاي قوليد ان قوليد او غورمد اسكو ارغتي ان اد خورن كرتو اما اد مانسول اتهي هبا قي ابو قبيا ونول يوسف احمد فرح ابهنو قبي جيره ابا ديركين او جان قالو با لوري جيريو وحوها إسلام قبيل لغا شاكيو متد فرير مليهي بطا كما معاشان مرك بريدي ميل لغو قبطو مروح كيالاي مهدي مشينا دو غرحان موت كالواسمان قبي الصومالة دا نحقا دايو هالمعيد بدنا يو أيو لها يو تشان عبال لورنج لها باد يركيبا أبو هو يدين واي بران برطا يو قدي تشاوة دنبالا يراه دايو واي نوشا يو قوي سوغانيد بان كسو تشي دايو كو أبتر صدايو كدشا سوغانتونا واحا ليرا دا أصل با عرغيض آي كوتي ما داوا أفر waxay ilaahdeen hiba shaku yimi waa gabay ciil keenay qofkani muu gabi jirin hiba suugaanidna iskuma ogeyn laakiin ciil waxaa dherga karka kuleyl ba ka keena waa qof la ciilayo dabadeetna dareenkii ciil ayaa lisay dabadeetna hiba shaku yimi ayaa gabaygiisa la yidhaahda qofna hiba ku yimi baa la yidhaahdaa hiba ku yimigu ab iyo abtirsiin midna umuu gabi jirin oo ma hidaysto xaalad degdeg ah oo ku kaliftay inuu gabyaano ma jirto oo hibasho ku yimi kiisu maaha hiba ku yimigu markaa waa qofkaa ku dhashay uun hibadaasi ay la kawsatay hida ku yimiguna waa qof suugaanta ku abtirsado oo hida u leh oo qoyskoodu gabyaan markaa waa hiba ku yimi hibasho ku yimi hida ku yimi iyo hal raac ku yimiyo dadka suugaanta xiiseeye abwaanada ka agdhowe
gabayada akhriye hadii jir weydnimadeeda iyo waafiyadeeda kala qiyaase suugaan daariga la yiraahdo dadka caynkaasta ee suugaanta ehelka waa yaanay gabyinbe laakiin dadka suugaanta ehelka waa dadkaas oo kale aakhirka qawaaniinta suugaanta ay baranayaano marka dambe iyaguna way ku dhiiran karaan inay wax uruuriyaan way ku dhiiran karaan afarta ciriq anigu waxaan oran karaa afarreydaydu suugaantaydu ma buure afarreydaydu waxay ka soo jeedaan dad gabyaha ayaan oran karaa haa 11 jir baan amaanadii ugu horeysa wax isku arko markaa dabadeetana haa laakiin dee miyi baan joogay haa ee heer ahaan ayaan halka haa dabadeetana nin qifa agteeda ka dhacday anagoo miyi joogna nimba la oran karaa waqtigii hore dumarka waa la dili jiray markaasuu ninku waliba u soo diyaarin jiray intaanu dilin awrkii layliga ah uu ku qaadi jiray ama dhaqtarkii ninkii daweynay gabadhiisa haa sax kan gabadhiisa ma aha xaal baa laga qaadi jiray ninku dabar kale inuu dhirba xamad gacan saara ama inuu sidaaba u eega ama inuu erey qallo ama erey barki jabeen oo la isku diri jiray waa xurmada ay lahaayeen dumarkii hore ee Soomaaliyeed haa waa ay waa tirin jir culad geelka kacday oo culad dabar ka kacday ayaa baa laga qaadi jiray ninku gabar kale inuu gacan saaro ama inuu sidaaba u eega ama inuu erey qalloocan oo erey barki jabeen oo quuno la isku diri jiray waa tii loorin jiray haa haa waa caynka waa tii loorin jiray colaad geelka kacday oo colaad gabar ka kacday ayaa Soomaaliba isku dhamaysay marka inanta sida loo weynanayo loo ixtiraamayo loo tawqoorin loo qadirinayo loo tixgelinayo ayaa waxay keensanaysay in nafo u go'aan oo laba qabiil isugu madhaan in iyada waxa weyaan adeerad il qalloocda lagu eego ama erey xun loo quuro islaan weyn oo qof dumar ah oo weliba uu garanayo ayuu gacan ula tegay si ay uga dhacdayba wadaadkan waxna umay dhinayn oo muu waalayn wuu dilay ummaddii oo dhan baa ku soo yaacday ka qabta baa laysyidhi ciyaal iyo dumar baa isugu yimi daddee adigu maatiya islaanta wuu ka gooyi waayo bugtaasunba burkii ka saaray dabadeetna inankeedii baan yoolaaday isagoo hooyadii nin dilayo ayuu islaanta inankeedii yimi haa yay wanaagsanaa ninba inuu dagaalamo uu dee ninkan la dagaalamo khasaarunba ka iman karaa haddii uu la dagaalamo uu ficiltamo oo uu islaada hooyada u hiili khasaarun baa imanaya oo dee dhibunbaa sii kordhaysa laakiin inagu dhaqan ahaan iyo damiir ahaan waxaynu is oran karaa wuxuu u eegto hooyadiioo la dilaya waa ceeb marka hooyadii unbuu yihi ninkani muu dagaalami jirin oo muu dhib badnayn maxaa kuu geeyey hooyo maadaa daantaansaday oo ka cadhaysiiyey ninkani nin gardarro badan muu ahayne oo haddii alla raalli ka noqonayo in kumuu dileeni waxaan kuu keenay de adaa qaldan hooyo ayuu ku yii islaantana way barooraysaa muusana iyo gubaabo iyo hooyay hiil iyo baroor ayuu wataa dadkii degaanku lama yaabin ninkii islaanta dilee waxay la yaabeen inankeeda u dagaalami waayo weliba hooyaday canaantay ee yidhi ninkani muu gacan fududaan jirine hooyoy maxaa jireed adigu soo kordhisa laga yaabay nin degan oo maskax badan inuu ahaa arrintii baa laga sheekaysan jirayo lagu celcelin jirayo la dhigi waay ninkii baan u gebi inankii nin hadduu ku daakhilo adaa gabiyey aniga weye haye wixii iigu horreeyeen curyo waa wixii iigu horreeyeen curiyo baan odhan karaa intaan xusuusnay anigu waa laga yaaba marmar inaan is oran jiray wax sameeyo dee waxaan markiiba ilaawo oo aan gabay ahaan u fadhiin oo miisaankii gabay ku dhammaystirayn inaan odhan jiray waxaan idhi markaa waxaan gabay ku sheegi karo oon curiyo oo aan sii xusuusnay kaasaa u horreeyay nin hadduu ku daakhilo calo laga dambayn maayo ale waa ninkii islaantu dhashay da'daa ma aha oo waa nin weyn laguma daynaayo duruuftii dhacaysiyo adoo daawasho u taagan way kugu digteen reerihii darisadeenna ee fulaynimo dabiicii calowyay dab kugu tuurin baan cajiib kalsooni buuxda kumaan qabin waxaan inuu iga soconayo oo uu gabay yahay waan jecelay markaa inuu gabay iu noqdo oo la dhegaysto laakiin ismaan lahayn waxaan waa gabay dee caadiyaho haddii aan laydmiyo suuqii gabay kaa tegaya
ولا ود ودي شريو ولا قش شيء سن شريو دلني يرد بده حقا ده آبا مغلق آبا يقول آبا يترك ما يقال ترى وحبا أنا لقوا خش السنة سيشيت أبو ود مري مركز يقول آبا وأفر في عنو قبل جوا تقال سو ما تقدر مركز ورد يبغى غي وحي وبهري أنا مل ملوقي نعنا على صهاد باتاي قول يا ذو دلني يردينه ما هي أشي عشان هي أنظر بدان مرول با البحني ماذا يجو أق مرول بلا البحو إن دقن كل لجسي سولايو أما لجسي تجيو أما لجسي فجاني ما هي أشي عليهن إني وح عصب صباحان إني وح عصب هندسان إني وح عصب حدان هبا غي صومالي ذو تدقوا بيه هنشرين وح صوصار بالهاي waxaad waa laga yaabaa inaad wax ka aragtay oo soo gaadhay agabkeena wax soo saar diil baynu lahayn oo diil baynu lahayn waxaynu lahayn dhure oo malaas baynu uga soo dhigay waxaynu lahayn fandaal oo malqacad baynu uga soo bedelay waxaynu lahayn xeero oo sixni baynu uga soo bedelay waxaynu lahayn qorog sibraar aqal dhan baynu dhisnay أقل كاردن تدب يدل صار يدافع لك وحلقو قبلنا يو يو حقوية حلقو حرا يو يو حقود كلا صار يو انت بين نقال هين وحس من شري هو يو ينكي يحب له إن وحسو سار كيني تدات قدان وحسو سار لهين وقن وحسو سار كيني وحا إنو بدل مركا إنو كتاك ناي een waxaynu u guuray waxaynaan lahayn ayaynu u guuray waxa aynaan lahayn cidii lahayd un baynu dhaxayseenay un dabagal dabadeed caruurti adaa tusaale u ah waxaad jeceshay bay jecel yihiin waxaad ka tagtana way ka tagayaan haddii aabaha iyo hooyada ay ku yiraahdaan luqadda ingiriiska waa ceeb mali هكوهادلنا كو بارتا لكن هوينينينا لوقات إذن كوه الرئيس وليدين أيها چرتا لوقات إذن كوه الرئيس وليدهين أيها چرتا تا كوداتا تا دباقالا تا بارتا تا درسا تا حيسايا مقرنا إسا هدائنو نراهنو أو لغو سو كوريو تا سي دباقالي لهاينا يحيسان لهاينا يحيسان لهاينا يحيسان لهاينا agab ka reer galbeedku sameeyo waxaynu caruurteen waxaynu ka dhaadhicinay in reer galbeedku ay yihiin dad ilbaxa dad inaga horeeya dad caqli badan dad xadaariina dad adduunyada kulba dhinac u jeedin kara rogi kara ma garanaysaa ilaa ay dadka qaar aaminaan in imik hadalka ay leeyihiin maraykan maqlayo satelliit lagu dhagaysanayo ay khaayraad iyo khawf iskaga jiraan ma garanaysaa caruurta waxaynu ku baqagelinay awood laga qabsado inay reer galbeedku yihiin ilbax la dabageli karo inay reer galbeedku yihiin haddii alla raalli ka noqonayo dad wax haysta oo aqniye ah inay reer galbeedku yihiin dabadeetana dee sidii wixii aynu waxaan sidii aynu ugu sheegnay ayay ka aamineen soomaad garan toodina waynu ka kaxaynay marka la yaab ma laha dhalinyaradu dhalinyaradu waxay dawladdu inay ku dhiirigeliso jacaylka dhulkooda dawladdu inay ku dhiirigeliso jacaylka dhaqankooda dawladdu inay ku dhiirigeliso jacaylka suugaantooda iyo wax soo saarkooda iyo farsamadooda soomaadiga waxay ahayd gurigana in lagaga dhiirigeliyo oo waalidkana dhiirigelinta laga helo caruurta waa dabagale waa taabic cidda ay taabicayo dabagala wihiina waa waalidkooda rasuulku calayhi salaatu wasalaam wakiilaha ilmuhu dee waxa weeyaan waalidkiiba ama nasraani ama nasaari ka dhigi kara ama yuhuudi ka dhigi kara garanaysaa laakiin marka hore fitra islaama buu ku dhashaa soo maaha ilmuhu marka waxa weeye innaga reer galbeedaynay caruurteenna maantana meel ay ka soo noqdaan ma jirto wallahi dee way adagtay lagama quustay ilaahay lagama quustay haa laakiin way adagtay marka waxaynu u baahanahay in dhaqankii dib loogu noqdo dhaqankeenu bal haddaba fiirso hibaaqay waxaynu lahayn eeg imika matal wasaarad baa jirta warfaafinta iyo dhaqanka la yidhaah
حتى استراحته قيب تن دقن كأي وسرد وقابل سنتهاي كتبتهاي قيب تكلية دقن هان لو أكون صيحة وفنك يستوغانتا ودقن كيونو سوكي قيب فرسمان لها قيب وحسو صار لها كايد فنواد هليسة لكن كايد فرسمو او وحسو صار كي إيا أقب كي سومالي دو سمين شرطي لوغوي ما دو اللغا يلو دي ماركيسي waxaan u lahayn faraadin loo oran jiray oo dhaqtar ah ayaynu lahayn faraadinku wuxuu ahaa ninka maanta hadii bahal hoose qof qaniino geed qaniinkii buu garanayaa geed uu isagu yaqaan oo dhirteena kamida ayuu soo goynayaa geedkaas qofkii qaniinsiinaya birrix wala waaya waabaydi iyo suntii bahalka hoose wuu bogsaday ilaahay idamkii qofkaas geedku yaqaana qiyaastiisana wuu yaqaana bal haddii qof baa qodax imudaysa hibaaqay qodax daalaba aya isku taageeyso xidid qabsanaysa geed buu qaniinsiinaya qofkii ama halkii ay ka muday ayuu geed saaraya qodaxdi waa la waayaa oo iska soo dhacaysa soomaad gar intay meesha dhacaan yarato waxa ajaayiba qof baa dhig ka imanaya oo sanka ayaanu sanbuuristaagay in hugan wax la yiraahdo geed uu yaqaano geed hugan la yiraahdo ayuu soo goynaya uu qaniinsiinaya ama halkii dhig uu ka socday ayuu taabsiinaya oo daarsiinaya oo saaraya dhig uu istaagaya ilaahay idamkii geedkan waa dhilowyahan bay yiraahdeen waa geed duqow la yiraahdaa bay yiraahdeen waa geed carmo la yiraahdaa dee wax dhirteena kamida soomaad galo faraadinkii dadku uu kamid yahay in walaal la doono oo la shaqaaleeyo oo farsamadii uu dadka baro oo lagala hado waa tahay kulli dhiri galiyo lagu amaano walaal miyay ahayn aad iyo aad ninkii quraarka ahaaye agabka sameyn jiray in aad fandhaalka sameyn jiray mooyaha sameyn jiray tibta sameyn jiray qoroga sameyn jiray sibraarka sameyn jiray ceenada sameynaya yaa isagana haddii la raalli ka noqonayo in laga daba tago lagu guneeyo lagu ilaaliyo wax laga barto isagana miyaanay ahayn halka gabayaaga iyo heestaaga un la weynaynayo tan kudheedu waa taariikho waa sugaan laakiinse tan kalena in la dayaco maaha garanaysaa marka dhaqankeennii baynu sayrinay dabeetna dhaqan kale inoo bedelay oo aynu dabagalnay taa weeyaan ta dhallinyaradu ay waxa weeyaan haddii la raalli u higsada inay u dabagalan waa tahay gaab intee la-eg baa u dhexeeya dhaqankeennii hore iyo kan maanta markaynu qiyaasno ama muqiyaas ku samayno bismillaahi raxmaani raxiim iyo dhul maxaa u dhexeeya wey waxaad u fara badan ilbaxnimadu marar bay jahliga aafa dheer tahay ayaan gaba yar ku daray oo aan tiriyey oo la odhan jiray umar weliba qofku inuu isagu isdaliishado gobonimo maaha ma garanaysaa inuu qofku isdaliishado ilaa waxaasaan idhi waa nusqaan laakiin waxay soo xusuusisay dee su-aasha aad weydiisay hibaaqay ina waxaa nahay ummad islaama ilaahayna subxaanahu wa tacaala diinta islaamku inoo dooray oo caalamka u dooray waa diin nasteexa ah ummaddeennu waxay ahaayeen dad diinta islaamka iyo shareecada iyo caqiidada ku wanaagsan tusaale dhaqanka dee dhaqanka ugu wanaagsane mujtamac yeesho ama qof yeesha sow caqiidada maaha bal hadda walaalay u fiirso waxay ku maahmaahi jireen indha laga cabsadaa ilaahay bay ku yaaliyeen ha halkaa maxaad ka aragtay caqiida iyo ikhlaas ha waxay ku maahmaahayeen waxay ku maahmaahayeen ilaahay waxay yidhaahdeen ilaahayow aqoontayana ha nagu cadaabin eexana ha nagaga tegin waxay ku maahmaahayeen walaalkaa magta la bixi maragana ku fur gobonimada iyo cadaaladda maarata iyo eexlaanta iyo garsoorka waxay ku maahmaahayeen gartiisana sii haa bal haddaday halkaa gobonimo ma kaaga muuqataa waxay ku leeyihiin nin nool iyo belooy waa haddaa kale badbaadaane ballankii alleba waa hadduu baaqiyaad yahay qof noolow belaayo way ku hurantahay ku talagal ayay ku leeyihiin oo ku sixo ku soo toos sababta dadkeenu belaayo waxay u yaqaaneen wax kastoo ka nixiya wax ka nixiyana waxa ugu weyn geerida markaasay ku leeyihiin tii ugu weyneyd baa kugu soo socota qof kastoo weh ku talagal nin nool iyo belowy waa haddaa kale badbaadanaya ballankii alleba waa hadduu baaqiyaad yahay waxay leeyihiin nin soomaaliyeed ba aada u qoslay oo soomaalidii hore ah markuu qoslay ayaa wuxuu ogaaday inay geeri ka dambayso markaasuu naxay sideed qosol uga bogan buu is yidhi iyadoo qabri ku sugayood may tahay mayd qoslaya markaasuu gabiyeyo wuxuu ka qoomamooday qosolkii uu ka bogtay
وحور قصل كان دق إري فولشان ده إذا كعدي ألا دهني يا حبال سو كل عمايو ها ميان إسكرناين إن عندي ما نيو سينو قصلا نفتي سبوا أكثر بيضين يا إسلام لماذا كعربنا يا قف مرك قصليو واتيلوجو جبي ياي قف قصل بدن قصل لجامو وذا مارني كرو مرد سوا عابه مرد مرد كوا قصل كجه جه جه ذا قف مرشلة قف مرشلة هذات هاي الكاه يسكو وذا موجن إيك أردت كتتك ها أيها هاي الإسلام لماذا صدق كوا أخلاق أهان هباق قف مركو نشرو هو يد وحي تربية وحي لب بلاب ميسك مركو نشرو أي لب بلاب ميسك دمو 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 هو يد مركو يسي سيل مهد دمو دوحي آذنو دشي نبي محمد عليه الصلاة والسلام دلان كي فاضمو المي وحي لغو تربية دينا يا نستبية دو وحي اللي يهي نبي آذن بات كتيني كبعدنا نبي محمد عليه الصلاة والسلام آيات كسير إيا دبال ليضاها يو قريش عدنانية آياتها نبي محمد هل كاد أغتك طي إيا عرقات كقشينا وفاضمو إنانكي وحال لغو تربيضين إيا جيسنمو قبوبة وقاتيو كنت قفيرها قشو كبوبو وقاتيو كنت قفيرها قشو كرتو قبن قابسدو عرهدو قوبشاي سيو إنا كيدي بهو يدو بيسيسا وانا يود عينيسا وحا إلا يضحي إلهي وحا كاقبر يعني انكو رجيني إنا دويناتو أو عرهدو قوبشاي سو يعني كو وضاقريسو مدحا قوض عرهنو وحال كفيرها كنتدو وانو وين دي كرتو قبن قابسدو نقيد كيا كرتيا قولها اللوغة مارمي واي إنا عدنا قطو مركي سيدا وقسوة عايسا بيونيسا هداد قادو دي قبودو هدو قول لهين يراهضو أدو الله بقو إيا الشعر له أدو قيدي ييتمها أدو قيل دلي لتشوغا هدو قول فكوي ماضو هدو قيلي أنا ماغو كنتو قيلها كعرارين سوماد قرن إلمي قيس نيمو أيا لغو أبابين أياه سوماد قرن وادردارن وعرور نيمو إيا لبتهو يدي كو قاتي إنان تيبال هادا دا إيادنا قارن نيمو أيا لغو أبابين أياه waxay ku leeyeen markii hooyadu markay inteeda weesayso waxay leedahay salaad li xij waxay tiri sawaxan naagood ma samee sawaxan naagood ma samee deenan tiyareedo la sidaba ooyday markaas ay hooyadeed edbinaysa ay suugan hanu ugu gudbinaysa hooyo sawaxan naagood ma samee maanta de anu waxaan idhaahdaa goob ma nihiin laakiin goob bayna dhashay goob ma nihiin laakiin goob bayna dhashay maanta laakiin goob bayn mareekanka inuu goob u noqaan ya mareekanka ya gaalada ya reer galbeedka ayaynu goob u noqaan waxa aynaan lahayn de waana garteeno markaynu wax soo saarkeenay ka tagnay markaynu isku kalsoonaantay ka tagnay markaynu hadeel raali ka noqonayo ciideeni iyo wadankeeni iyo farsamadeeni iyo aqoonyankeeni iyo dhaqankeeni iyo da waxaanu lahayn ka hanqal taagnay da waxa ku bedelaya waa waxaan lahayn guuleedo waqtiga inagu kooban dartood oo iska soo koobkoobayna barnaamijkeena inkastoo ku fiicnaa inaynu daafa badan ama dhinacyo badan aynu taabano su'aasha igu xigtaan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay waqtigii hore heesaa jiray riwaayadaa jiray filmo musalsalaha la daawan jiray baa jiray weliba rag iyo dumar la isku dhex geli jiray iyadoo intaasi jiran haddana waxaa yaraa yacni xumaan inan iyo inan ay sameeyaan ama ay u baraaran ama ay u bareereen ama ay zina iyo xumaanba ku dhacaan waxaa laga yaabaa labadii dhalinyaro inay socdaal dheer soo wada maraan oo amay aroos tagaan ama ay ciyaar ka qayb galaa iyadoo intaasi jirto waqtigana aynu joogno xumaantii oo dhan baa badatay heesihii iyo midhahoodii iyo wixii oo dhan baa isbedelay
يعني ما حقص بابا وحقص بابا أنا جو سوكو بيا تتكاسنا حالات كستو أي كتيرة دقن أين الله هين بان كم مدنين وكتيرين كون إيه مكان حالات كستو أي كتيران دقن أنا إلى هين بان كم مدنين كوا هرنا دقن أي إلى هين وأين الله هين أيان كم مدنين كاسر دور سوني ده سبب قاها كاننا دقن أنا إلى هين أيان كم مدنين أو دقن حمضة إير دق حمضة سبب قاها أضبط مهات سنتهاي سؤال شيء ده كله هدا نقد بوحي ودي جنتهاي إن دقن كيني هري رجع يدو مركو محي كأمي سناين فرنينك أما كورك بربرة والله هباقي أرتا فرنينك مرة والبوا خسارة وحلو يلي نوا كمار نوح إلى هاي الشرعية سبحانه وتعالى وضو حبا ليس لي هاي ده اسمع إيو استي تيدد إيو أيا مقرن إسا خسارة فربضا دقن كينو فرنينك آد بوغا سهر جيد واحد دعي جرتي دمركو دور دمرك فرنينكا إميكا دمركو ده أود باي هلينو قالب باي نقضينو حرية دي أي شيء إنك استو حرية دا سيداني دين تينا باكو جرين حرية كم قناني الدنيا سيجنو المؤمن وجنة الكافر بالي ليو حرية دا مؤمن كوال حد دا يدو يده بلا حرية بلا حدود قفك أهي ده هو قف مركا وحوين هدي الله رالكم نقول أيه ده حر صدق تون تقول نالو تاسوا ضمير الآن إيه دين الآن إيه تدني ملا الآن إن قفك أود كسر ريسا وكعب سنة يا وي وقفك أود كسر ريسا وكعب سنة يا أي جدو قفك حدود لي مركا حرية دي سوى كنترول أنت إنك حرية دينا شرع با كنترولي ما قرنا يسا إن waxaan ku sheegay horta dumarkii hore iyagoo ilaalinaya dhaqanka ka ab ay soo gaareen Soomaalinimo ay lahaayeen furniinka may jeclayn wayna baayeen waxa in badan hibaaqay dhici jirtay gabadha marka la furo horta inta gabadh la garaaco oo la bawaariyo oo sida dameeraha loo dilo ayaa marka loo raaciyo dalqada dalqada markay maqashaabay oran jirtay Allah wax kasta igu sameeyo furniinka hay raacin hay dalaaqin ay oran jirtay in uli way qabowdaa erey xumise ma qabowbo ayaa lagu mahmaah jiray de dalqadaasi erey xun bay ahay u shi way ka bogsanaysay laakiin ereygan kama harayo ee furniinka waxa lagu soo furay wixii lagu furay hadaan laga furay fariiqay ku sidataa ay oran jiray ma garanaysa way isku xaman jiray إلا إسكو حنتقو ده ده غلط به والله إسكو عيب إستو وقدر الله أيه ده دعي لكن يعني الصومالي ده فرنك وح كفضوب مو هاي إنه وح أي هو يدو أنب عيب عيب به عيب ثانا رج باكر دقيت عيب مو نقدينه رج أيه كر دقيت رج فرنك عيب تكر دقينا كمي دق دقي يا إن أنا فرنك فضيت سنشرين وأنا يكون دق دقي شرين واحد دليل وأخ هذا عيب كما يدغين صوبات قالوا اكتو عيب كما ينقتين نين بان نينو غبي لبن نو استعيدين شريو صاحب اي اي سو غبي احمد عبد الرب لا لو رجري نك لو غبي نين كان احمد عبد الرب لا شو ابي هي او غبي ولا دلي تبتين نين با او غبيو يدي راي حمد هو وح عبد الرب لا لو دلي نين با او غبي ابها اي او غبا وح لو دلي عقل حمو اي اهي اي لو غبي kii sida ugu gabiyay ba shawkan gabiyayna hooyadii iyo walaashiba waa la furo iyagoo dad waaweyn ahmed abd roobla ninkii uu jawaabay wuxuu yiri raganimadu waa wixii abd iyo roobla loo dilay raqiisnimana waa wixii ardayo roobla loo furay hooyada iyo walaashaba wixii loo furay ayaa ceeb ahayd samad gal marka horta furniinku dhaqankeena walaal ceebta ayuu ku ahaa waa ka waxa jirta dhaqankeenu dhar u gaarabulay oo inantu inay xirato maxay tola garays yani wax bucududeedii jirkeedii qaar ay qaawan yihiin waxa laga yaabo marka la arkay in Soomaaliyeed oo dhaqankii ku labisan in loo sacabtumo iyadoo la og yahay ba laba arkay in ay awradeedii qaar
أي موقعه سيدو كله هدي الأركو إنن توب كل بسن أو إنت إنن تدقن ككل بسن إنت يدوك على أي كم موقعه وحلاقي يا أبا إن لا دلعي أيو لما أقول لا أنا طول رضا شركة قرصو سبب تتعك أنت محيطها هاي ما دقن كني الدين تين أنا سوافق سنين ما دقن كني الدين تين التحسن ربع سبب تذكي هري كرك وي كقاونين كشي لكن كأسطر هاي كشة وأنت هوسي وقررت بدل عدد كريمك كركي كأستري صوب كشر وي كقاوي بدل سدوي بدين مد الله بعد تذكي هري تقول الضروري يبقى هي بقى شرطي ودر بدن بميهين ما قررنا إسا وحكة سنة سمي سنة كما تحقق بلاين تذكي هري وينكي كشة كأنه أقل كان السنة يان يا iya hadii ala raali ka noqonayo aqalka dhisanayaan iyaga lahaa anfacay cunayaan iyaga lahaa oo way beeranayaan agabkay isticmaalayaan iyaga lahaa oo way qoranayaan waxay ku dhici waayeen dhalay gashadaan inay sameystaan soobaad garab aqalkan ay sameysanayaan iyo agabkan ay sameysanayaan boo way ka haqab lahaayeen laakiin wixii aanay sameysanaynin dharkii aanay sameysanaynin kama ay haqab lahayn sidaa daraadeed wuu ku yaraa ilaa waa wax badbadeed ka imanayee wuu ku yaraa dee qof waliba inta soo gaadha buu isku masasaqayay soo maad garan laakiin markaa hadday heli lahaayeen dhar ku filan oo waafiya way hadday alla raalli ka noqonayoyin way ka ciil beeli lahaayeen oo iskamay hagradeen inna korkiisa biyo kama hagrado laakiin dadkii xilligaasi ka shay ka asturaayeen korkana way ka qaawo jawaab baad dhameeyay guulido mar haday ka shakaas turnaay wax dhiman ma jiraan way ka shan baan nadiif laga noqdaa ama uska laga noqdaa Allah yadhur ila jsamkum walakin yanzur walakin Allah yanzur ila qulubikum wa a'malukum wa a'malukum shukran dawdayaal wali halkaad nagala socotaan oo telefishinka caalamiga Star TV wali waxaan dhex mushaaxayna barnaamijkeena dhaqanka guulado su'aal baan ku weydiinayaa maanta hadaan ku guuraado adduunka maxaad ugu jeclaan lahayd muxuu noqon lahaa hadaan ku guuraado adduunkan maxaad ugu neceb tahayna muxuu noqon lahaa adduunka walaal waxaan ugu jeclahay khaatimo wanaagsan oo kaga tago wallahi ya kaliya wallahi adduunka waxaan ugu jeclaan lahaa maadaama aan yaqiinsanahay inaan ka tagayno wallahi waxaan ugu jeclaan lahaa khaatimo wanaagsan waan ka tago aan adduunka kaga tago soomaad gar waxa weeyaan iyada aas wanaagsan aan helo soomaad gar ha way adduunku walaal ilaahay idinku weynu helayna weli insha Allah weli insha Allah ha ilaahay idinku insha Allah guuleedow su'aasha kale aan rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay ma jiraa dal aynu dhaqankeena isku mid ka nahay ama aynu iska shabaxnaa dal kale oo Soomaali ahayn horta walaal Afrikadan bari waxay ahayteen waxa la yiraahdo qoomkan Masayda la yiraahdo qoomiyadan Masayda kuwa la yiraahdo Tanzania iyo baan filayaa inay ku noolaayeen waynu ka qurux badanahay oo dee iyagu Afrikaane laakiin dhaqan ahaan wadadii noo dhow sida ay qalada u dhistaan sida adduunka u dhaqdaan sida radbeelka u xidhaan hadii Alla raalli ka noqonayo dad aad ii noogu dhow dhaqan ahaan weeyaan marka inagu intaynaan halkan iman dad baa di deganaan jiray waa inuu ka riixnay sidaan aaminsanahay marka inaga qudheeno dhaqankan dacidda inuu halkan nagu nimiyo baynu ka soo gaadhnay baynu odhan karaa waa haddii awowyaasha aynu ka soo jeednay ay yihiin qariimi waa haddii yihiin qariimi marka waxaan noqonaysaa dhaqankan iyo dhulkan inaynu u wada nimi marka dadkaas afrikaanka ah ee inoo eg dadkii aynu ka soo gaadhnay ee dhulkan ooli jiray dhaqankana ka dhaxlay inay yihiin baa suurtagal ah haddaynaan dhaqanka hadda inagu sida nin oo aynaan lahayn guuleedo waxaad leedahay gabayo fara badan oo bad ah weliba macno fara badan xambaarsan kulli aniga hibaaqta keya ahaantayda gabayadaada waan jecelahay macno fara badan bay leeyihiin ma jiraa gabay aad ka tirisay dhaqankeenii quruxdiisa dabiiciga ah waxaan walaal kuu tirinayaa horta waqtigu waynu ugu gaaban yahay goor gaaban ereygeed gaaban anigoo soo koobkoobaya waxaa la yiraahdaa dhalad ha dhalad markaa wuxuu ka hadlayaa
Soomaali waa maxay? Waa maxay Soomaali? Maxaa tahay marka lagu raa adigu? Reer Hebel baan ahay bay dad badan ku jawaabayaan. Laakiin adduunyada maxaad ka tahay? Reer Hebel waxaad ka tahay halkani. Yaa. Laakiin adduunyada maxaad ka tahay? Marka Soomaali baan ahay ayay noqonaysaa. Soomaali marka muxuu yahay? Balqeexo noo macnee oo issarax ayaa imanaysa. Wixii aan markaa anigu ku jawaabay aqoontay ayaan dhalad u bixiyey. Bal waxaan isleeyahay Soomaali wuxuu ahaa sawir ka bixi. Marka hore dhud bini'aadmiyoo dhowrsan baan ahay. Laandheere Soomaali oo dhaata baan ahay. Dhasho waxaan caqiidaysanahay diin Islaam dhaba. Dhulna qaarad weynta Afrikaan dhinac ka aala. Midabkana dhalaal madow xigo dhaashan baan ahay. Af awowyaday laga dhaxlaan leeyo hoo dhigan. Shanta maal adduun baan dhaqdaa wada dhammaantii. Dhabar waxaan u gaadiidsadaa dhaaban oo faras. Dharna waxaan xidhaa labo go iyo dheelitirashaan. Kabahaygu saanaan ka dhilay dhogorta weeyaan. Ilaa kaba xoola ah ayaynu lahaynaynu xidhan jirnayo. Kabahaygu saanaan ka dhilay dhogorta weeyaan. Hubno dhumuc yaroo waran aflaan dhagar ku geystaa. Waxay kala dhaqaajaana. Waa xeer dhammaystiran. Xeer baynu lahayn. Iyo qawaaniin aynu inagu dejisanay oo nolosheenna ku fadhiya. Ku sar go'an. Diinta Ilaahayna aan ka hor imanaynina waafaqsan. Waxay kala dhaqaajaana. Waa xeer dhammaystiran. Dhismaha aqalka hoygaan galo. Iyo wiciyadaydoo dhan. Iyo waxaan ku dhacadiidsadaa dhir iyo waa geed. Dhuuniga dalkiya baan cunaa dheefta xoolaha. Dhaloontidiiyo baan guursadaa. Dumar dhabeeshood raggii hore way ku dhaadan jireen. Nin baa isagoo faanaya wuxuu yidhi qurjaaf lama baxnee, dumarka waan qaafa togannaa. Dumarka waxaan ka guursanaa buu leeyahay. Kuwa ugu quruxda badan ee dhaban iyo dherer iyo waxbuu deema garanaysaa. Marka Soomaalidu waxyaabaha ay ku faani jirteen ayay ka mid ahayd. Dhaloontidiiyo baan guursanaa dumar dhabeeshood, isagoo dhallaanaan ilmaha dhiiri geliya. Waa taan iminka kaaga waramaye inaan ka yeenantaba yaraan lagu dhiiri gelinayo. Isagoo dhallaana ayaan ilmaha dhiiri geliya, dhakhtar waaya aragaan ahay oo dhaama jaamici qalambaawu dhaantiya cayaar. Dheela baan ahaye murti dhaadhi dood iyo naxwaha. Dhaabarshaan ahaye garyaqaan dhibbanaha u hadla. Oo dhaarsan baan ahaye waxaan ahay ninaan milil dhega iyo dhiri qarsoonayna hana loo dhintee hadal runtaan dhihi aqaanaa. Maskaxdana cabqari soo dhufta oo dhiijiyaan ahay. Nin xaraga la dhiirdhiiriya oo dhiibsan baan ahay. Hayin maatida u dhibirsan oo dhaamiyaan ahay. Qayrkii nin dhabanaaniya oo dhiifle baan ahay. Wax kastoo dhaliil sababayo ceeb dhagxumo keenta anshax iyo damiir dhiidhiya ayaa ha u dhowaan yidhiya sharaftayo waa laygu dhalay. Dhiiranaantaba ee nin xaqiisa lagu soo dhaco oo ma yihi dhowrsada ee haddii lay dhafoor taabto. Waan dhiila diriraayo dhunkaal iyo sunbuu igu liqaa. Kay dhadhamiyaaye nabadoon dharaarana wax badan. Dhaafa baan ahaye dhabcaal ma ihi oo gobonnimaan dhiil ka buuxsaday wixii laga dharoocaba. Sakhiga dhiiba baan ahaye uu dhuyaalka qaarada kale iyo dhoof ma laasimo ee dhowrtada shisheeyiya ma geyo. Dhereyga qaarkiiyo ninsa caalamweynaha dhugta oo dhaayalaan ahaye niman dhooyla ayn oon adduun dhoohin baan ahaya dharqashada kitaabka iyo sunnaha. Waan u dhididaaya shareecadu dhabaha horumarka iyo waa madhaaftada ee dhan loo dayaba boqolkiiba boqol. Waaba ii dhaqane waxa aan duriyadna u dhurtaa dhalad qureysheede dhan bal ina cadnaanaanahay iyo dhibic ismaaciile dhiiggii ambiyadaanahay ee dheemanta ahaaye cali baan ka soo dheegmay oo faadumaan dhamaya dhuuxiyo laftaasaan ahaa. Dhaaxo weligaya waa laga dhimbiil qaadan jiray. Dhoomahan ahaya biyo dahab anaa dharabsaday oo laygu fool dhaqaya xunka carab dhaleecaynaya iyo dhoobiyada sheeg. Allah ilaahay, maasha Allah. Xunka carab dhaleecaynaya. Qaaran carab asal nasab ahaan carab ahay. Laakiin addoonnimo ku soo galay oo dabeetana carab madax noqdo qabsaday. Ayaa maanta carab inoo sheegtay. Waxaan dhuxunka carab dhaleecaynaya iyo dhoobiyadan sheegtay. Dharka Yurubiyaanka iyo kufriga dhololo ee faana. Afrikaanka dhuxushaasan kuna laba dhardhaar leegi. Midna anigu siirkan dhunbaday. Soo dhex geli waaye isku dhereri ruuxays yurow dhoorku kugu daal. Dhagaxii dixeed baan ahay ee ma yihi dhoobada. Dhool horrimaadaan ahay ee ma yihi dhalantee. Dhufays lagu hirtaa baan ahay ee ma yihi dhabanyo. Gobka dhumucda weyn baan ahay ee ma yihi dhiigtacab. Dictionary-ga taariikhaha iyo dhudaha buugaagta dheeldheeli maayo ninkii dheehdaba i heliyey.
daawadayaal intaas ayuu ku dhanyahay barnaamijkeenii dhaqanka waad kala socod jirteen telefishinka caalamiga Star TV alaabo barnaamijka waxaad la socodtiisa anigoo ah Hibaaq Muuse Rabiile Hibaaq Dakeeya intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah waxaan idinkaga tagaynaa annaga iyo abwaan guuleed asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh guuleed aad baad u mahadsantay walaal